waxaanta baarlamaanka 12kii duurnimo xabsiga loo taxabay qaar ka mid ah fanaaniinta kooxda xidigaha geeska kuwaas oo ka soo keetimay magaalada Muqdisho isla markaana maanta markii ay ka soo degayeen gagada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay ciidamada booliisku ay gacanta ku dhigeen isla markaana ay xabsiga u taxabeen mas'uuliyiinta kooxda xidigaha geeska iyo waliba fanaaniinta kale ee kooxdaasi ayaa maanta u diyaarsanaa inay soo dhaweeyaan fanaaniinta oo ka koobnaa afar xubnood oo kala ahaa Cabdiraxmaan Caytiid Odi, Maxamed Axmed Bakaal Cirro, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac iyo liba fanaaniinta Xamda Cabdi Kinaal Xamda Kuwiin. Waxaanay fanaaniintani ay bandhig faneed ka soo dhigeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo liba maalintii ciidda oo ay fantasiyaha ciidda kala qayb galeen shacabka reer Muqdisho. Waxaana xariga fanaaniintani ka hadlay gudoomiyaha kooxda xidigaha geeska Abuun Xasan Dhuxulaab Salaax, waxaanu sheegay inuu cambaareynayo xariga lagula kacay fanaaniinta kooxda xidigaha geeska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta anigu ah gudoomiyaha xidigaha geeska waxaan shir jaraan ku qabanay magaalada Hargeysa. Shirkaa jiraa igu xudaaran yahay ma ku saleeyahay ma aan uga gol leeyahay inaan cadeeyo waxa madaarka ciyaar international airport ka soo degay afar xubnood oo ka tirsan kooxda Cabdiraxmaan Oday, Nimcaan Hilaac, Xamda Kuwiin iyo Maxamed Cirro. Waxaa la xiray isla daqiiqadii ay diyaaradda ka soo degeen. Waxaan aaminsanahay in ganacsatada, saxafiyiinta, ururada bulshada, dhakhaatiirtu ay yihiin bilaa xuduud oo meel kasta ay tegi karaan goor kasta iyo goob kasta u baahdaan. Fanaaniintu kuwaasay la mid yihiin. Waxaan qirayaa oon caddaynayaa in fanaaniinta xidigaha geesku uu fankoogu aanu xad lahayn, una xuduud lahayn, laakiin qadiyadoodu ay xad leedahay. Taasi uma baahna sharaxaad fara badan. Waxaan qabaa siyaasiyiinta xaaladda ku abuuraya ee xukuumadda ku jira ee wasiirada ah ee doonaya inay xaalad ku abuuraan xaaladaha dalka ka jira cakiran inay maxay ahday ku dambabasaan ama maxay ku jeediyaan ishuuga. Waxaan leeyahay dastuurka qaranka faqradiisa koowaad qodobka 23aad ee xorriyadda dadweynaha qofka ayaa wuxuu dhigayaa in qofku meel kasta uu tegi karo soona noqon karo. Qodobka 25aad ee dastuurka qaranku inaan qofna la iska xiri karin. Dastuurkii qaranka markaa xukuumadda mayada jabisay isaanaga jabinay, bal qodobka lagu eedeeyey ee lagu soo xiray ee ay xarig iyo xabsi maanta ku muteen dadka u sheegto. Markaan intaa ka imaado, maalin walba siyaasiyiin Soomaaliya xilal ka hayay ayaa roog cas loo dhigaa oon xitaa shacabka loo sheegin qaabkii loo keenay waxay u yimaadeen oo la soo dhaweeyaa. Dhalinyarada xidigaha geesku maaha dowladdu inay culaysiisato, maaha inay xaalad abuurto. Madaxweynaha qaranka Soomaaliland Axmed Maxamed Xamuud Siraayo waxaan u sheegayaa, aanan u cadeynayaa in xidigaha geesku ay yihiin dad iskood iskugu tegey oo aan ahayn niman ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Ma jiro qof shaqaale dowladeeda. Haddii shaqaale dowladeed ay xidigaha geesku yihiin, qodobka hay-adda shaqaalaha ee shaqaalaha dowladda ayaa qabanaya. Siday u madax bannaan yihiin ganacsatadu, siday u madax bannaan yihiin dhakhaatiirtu, ayay xidigaha geesku u madax bannaan yihiin. Maalmahan waxaa jiray in xaalad kolba sanadkii ugu dambeeyey in kolba xaalad la abuuro ay wasiirada qaarkood abuuraan. Anigu wasiirada aan dhaqanka ku qabanno qaar badan oo kamid a la yooyootay maya lana murmaayo odhanna maayo. Laakiin waxaan leeyahay afmishaarku golaha kuma fashilmo ee go-aan qaadashadu ku fashilmo. Annagu fankayaga iyo madax bannaanidayada cidnaba marti ugama nihin. Jamhuuriyadda Soomaaliland shacabka lama jira habaabinayna. Waxaan leeyahay nimankan waa nimankii qaaday ee horey gudmadow gundaha dhigato talada guracan gunaad ka tagtay. Hadduu galabtaba xor yahay geeyii walle ma galay guulow mahadda. Sawirro waxaa
فيسبوك يدا يو ان ورباهنتا سعودي فوتوشوب وحن نهيما ان آلدة عصرية هي تكنولوجيا دا هي سياسة دولة صعته أو سياسيين تقرن كرام وحن يوحل بيها والله سمي كرام وحن الله حل سمالنا كايمات عالم كسود نيدا لقول سمي كرام عالم باد هوتين هدي حتى عالم لهو ذي معنى هذو ما هقف قعد عالم كذا ولوية وحن عدينا يا وانا عم بارينا يا مركه كواد ان فالكاسي ان يقاب كالله قاضي يقاب كالله حري أنشح هي أسلوبته أنت بك بحسن أنا أقول ما تشوفنا دل أنو مرتكنا دل كي يبان تشوفنا شرعك كواحدة حديقة حجيز كمان أنت بدكوت حيران لو عديك سري واحد دوننا إن بارنا لو عديو قد بدأ إيه حيرك قبنا إياه يدو عدا يكره لتها حكومة دواوية دا عدا يكره لتها ويسود ويسا عدا يكره لتها يروح عسبال ودقا وعد قضية ذي كريتان كذلك كان كورتي مدي دقيقة حقيسك كم يحولين حيسيس كان قناصة تلا يو حريس كشيوخ المال كستو كبحة هيسون بين لم يتعس هن كاقو هذا فنا لقى ما قاعدين لقى ما نقاعدين هيس وطنية شعير بالغ قاعدين شلي بوجود مساح من ذاك الجسر اللي ويني مقالات هرقيسة حكومة ده مدحويني أحمد محمد محمد سيرايو أنا احترام في ربضان وحيو حلاه مدحويني هذي عاد الوقت خلاص ما يصير نوشك سانو بقولنا وحنا كل مية إيه مقدشة ده كجيه واقف وذاك أفكار نولان هاي عدكست إنك بيد بتشو جي إنك بورو متشو جي إنك هرقيسة شو جي لجيه هيسة أيان أنا بقول كلاش راكن هاي هرنا ونوش يا جي فانك هيجو حدود مالها حد مالها حمرنا واحد كم يتهم قالوا يمكن لا تجي الصبح والبا لورد أوف لما كان حلنا واحد كم يدين موادين عادي قال حلك هلا بل ساق وضب بعض اللو أديك سري إيه شرع قال لو أديك سري أي حبس يكون متان هنوع ديان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد مريق شبكة وركي توك هرر هرقيسا